beesha reer abakar culus oo ka mid ah beelaha sacad ee habargidir ayaa maanta shaaciyey xaragii labaad ee ay qaadatay beeshu ee qaybsiga beesha sacad halka awal beeshu ay ka ahayd hal xarig waxaana xalfadda ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan galmudug maamulka degmada salaadiin odayaal dhaqan waxgarad iyo mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka mudug nabaddoonnada iyo waxgaradka soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda maguurtada ah ay soo martay beeshu ama laydi kaga sheekeeyey muddo qarniya baa u baahan beesha reer abakar culus oo xari ahay xari qaadata xari gooyo hooyay dad badan oo haatan weli xarigiis ii hurbaa jira xarigaas markii dad koreen oo haatan oo horay baatan ayaa jira annagu maalinka maanta ee masiibkaa noqotay inaan beesha sacad iyo beelaha wehmiyada ku marti qaadno inaanu qaadanayno xarigii labaad sida la sheegay oo la xusay oo maantay gooshan loo dhigay waxay tahay 1925 reer abakar waxay ahaayeen 13 xarig oo sacada mid ka mid ah oo xarig qaatay waqtigaasi waqti wax loo dhaqan yihiin oo kala dambayna jirto runteenu aad iyo aad baan u bahaadeen inkastoo aana joogina dadkii waqtigaas shaqaynayay maanta dad baan aysan ka nooleyn hadday weel yihiinna ayay aad qaliil u yihiin dad wax u dhaqan yihiin baan ahayn 13 xarig oo sacad leeyahay mid ka mid ah waqtigaas noqonay xilligaas waxa ay u maqaalaa codkii waa la maqlaa soomaa okay xilligaas waxa ay u maqaalaa dadka xariga markii la qaadanayay aqoon bay ahayd xisaab bay ahayd 40 dad baa yidhaahda dad 65 bay yidhaahdaan kulli waa wax 100 ka yar bay ahayd waqtigaas waqtii xariga lagu qaadanayo qofka xariga lagu siinayay kulli reer abakar ninka xariga u qaaday faras jogdhoor iyo waxa ka muuqda ku qaatay magac boka faraska halkaas ka muuqda jogdhoor ba magaciisa la dhihi jiray okay waqtigaas 45 miyaa mise waa 60 maanta reer abakar culus 9 xarig bay wax u qaybsadaan waqtigii ceelhur macnaha nidaamka lagu sameeyey markii loo fiiriyo 9 xarig baa wax u qaybsadaan reer abakar culus reer abakar dhexdooda xarig kasta oo ka mid ahna 160 qoys buu ka badan yahay waxaad dareemaysaan 1700 dad aan qoys oo ka yar oo gargar qaata ayaa maanta reer abakar culus malahaya walaalayaal xarigan labaad oo aan sheegnay marna waa weysiis marna waa naga dhab mar waa weysiis walaalaha iyo sacad iyo dadka kale oo aan ka marti qaadnay baan ogeysiinaynaa inaan xarig labaad qaadannay hal qarnina aan xarig soo ahayn haddana maanta ciddii rarnay aan ku furnay berrin dhow aanna berrin fog aanna ku furin oo 4 iyo 5 iyo 6 iyo midna aanna aadin intaas waa ogeysiis dhab waxa naga ah xarig shaydaan ma ahan xarig siyaasadeed ma ahan xarig yacnii maaragtay dad lagu dhibaayo ma ahan xarig gergar weeye oo daacad ah oo dhab ah waxaa dheeraa ka qaadaysaan xarigayagii hore sidii aan ku ahayn oo aan annagu isku faaninayn oo aan nagu taqiineen oo kala weeye oo ag yaal munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa khudbada ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda iyagoo hambalyo iyo bogaadinba u jeediyey beesha reer abakar culus oo maanta qaadatay xarigii labaad annaguna waxaan qarqaatina ka ahaanaynaa aan kana hadli doonaa haddii alla yidhaahdo sidaas aad ugu hurmiyeysateen kana hadasheen xarigu hadduu sidii aad ka hadasheen markii uu yahay waa sidaan doonayno waana sidaan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol xariga noocaasi waa xalkuu qayb ka yahay runtiina waxaan isleeyahay ducu mudan yahay gargarka bataay haddii ilaahay maayo walaalkaa ugu batay waan ka ducaynaynaa waxaan leenahay xariggii jira oo kii kala kaaba oo wanaag soo kordhiya allah ka dhigaan leenahay marka beri miya kala reer abakar culus leeyahay anigu waxaan leeyahay saddexaan uga dhigno maanta maxaa jira xafladii kale qabiilooyin kale loogu masuuliyeeli jirin geed iyo fardihii hore oo ceelhur lagu soo masuuli karin talintii hore waa ka qayb badnaan nimankii hadda xafladaha dhigay oo loogu yeeray waxaan aaminsanahay xariga reer abakar culus maanta ay sheegeen inay qaateen ama ay qasanayaan inay walaaluhu ka aqbalaan waxaan aaminsanahay inuu yahay xariga ugu mudan beesha ugu mudan inay qaadanto xarig labaad weliba waxaan odhan lahaa weliba waxaan aad u jeclaan lahaa meeshaan lagu qoray weysiiska halkan in la dhigo
santuuq dadku ay ku codeeyaan. Waxaan aaminsanahay haddii santuuq la dhigi lahaa walaalayaal ay qosan lahaayeen oo oran lahaayeen waxaan rabnaa xarig labaad aan doonaynaa walaalayaal in la siiyo dadkaana madaxoodkooda inay ku ridi lahaayeen. Aan aaminsanahay ciddo oo heban haweenkoo hugura aqalkiiyo hawra dhiilihii hagaagnaa jiray iyo habankoo garofa hoosha ameerti iyo hadday hayraf ku curato habsigaa ka hara heerihiiha u karnaan jiray. waxaan meeshaas ka masalaynayaa walaalayaalow haddaad xariggii xarigkan ku darteen oo noogu darteen waa hansigaa ka hara heer hadduu ha karnaan jiray. waxaan idin leenahay ilaahay ha nagu gooye kelmad kale u noqon ma waxaan ku noqonahayaa cabdulqaadir dhagayare wuxuu yidhi xariga aan qaadanno siyaasad kuma sugna cunana ku dooni mayna. waxaa la yidhi haddii waqti xumi dhaco oo aambiyalarow ciddu oo mato xooluhu guur yihiin oo weyn dhasho waxaa la yidhahdaa maadhow ciddu caba waxay ku soo aruurta la soo aruur. waxaan idin leenah xargaa haddii siyaasad lagu qaato cafi lagu qaato gacanaa halaaban inay dadkeena doc ka raaca. reeraba korolus iyo beelaha la midka ah oo qaarna ma rawaay guureen qaarna hadda kolley ay xirxiran yihiin ilaa 2006 bay geediga waxay ku jireen warukaasa waraanguurna warukaasa. waxaan filayaa maantay fajaciso dad badan kuma aha. sidaa calnuur uu sheegay wax badan bay ka fakareen xarga ay qaadanayaan ama waxay ku daranayaan intay leeyihiin. runtii 1925 taariikhdii markii fadhigii ugu dambeeyey oo wax qaybta lagu saleeyey inta sano oo la joogay oo ka soo wareegtay cid walbaa way og tahay iyo dadkii kororsimada ay sameeyeen adduunkana waxaa ka dhacda 25 sano oo kasta qolooyinka aan kitaabka sidanoo kale lahayne tasuurka ku dhaqma waxaa la bedelaa tasuurkooda cimilada iyo dadka wax iska bedelayaan iyo deegaanku siduu u yaallo. marka waxaan leeyahay xariggan hambalyo hambalyo dadku waqti bay gaareen dad badan odaya salaadiintii baa hartay. waxaan leeyahay xariggan hambalyo hambalyo mar labaad waxaan sheegayaa anugu waxaan ka mid ahay markii siyaasad ahaan laga soo tago dadka xarigga qaatay baan ka mid ahay faraskaas abu weyn baa odhan jiray waa jiqdhowrwaa jiqdhowr weye aday kolley waa lay galanayaani maxaa calolgeel baan ahay inay dhaxda cabdille ducaalaan ahay awowgay odhan jiray. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan soo dhoweynayaa oweysiiska nala oweysiiyey xarigga labaad walaalaha iyo ree oorka culus soo dhowaada markhaati ayaan ka nahay inaad xarig labaad qaadateen waxaad naga codsateen ma jirto iyo waxaana siinayn adinka iska leh waana markhaatina waa ka nahay. waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro walaalaha gogashaan maanta dhigay ee xariggii labaad qaatay horena loo ogaa beesha sacad meeqaankii iyo sharafkii iyo wax wadaaggii ay la lahaayeen iyo magacii ay ku dhex lahaayeen xariggan mar haddii dadkii dhammaa soo dhoweeyey oo sacad qoysaan hadlin uusan jirin lana aqbalay sidaasuu hoosta uga saxiixay aniguna hoosta uga saxiixay. waa dad aan garanayno waxtarkooda iyo qiimaha ay bulshadan ku dhex leeyihiin astaahilana inay xariga qaataan. markii horena aan baryihii cayaar ku qaadan ee ku qaatay meeqaan iyo xigmad ay dadka ku dhex lahaayeen 95 sano ku hor waana loo baahnaa runtii taxadir badan ayaa la sameeyey. waa xariggii saddexaad oo muddo 2 bilood ama 3 bilood ah la qaatay beelihii ka horreeyey oo falale iyo reer qurdhaale iyo ayaguba waxay muujiyeen taxadir inay dhowrahayaan balansiga iyo qiimeynta iyo dadku inuusan isku dhicin ama firdhan inay ilaalinhayaan kulli waa mahadcelinhayaa walaalaha halkan maanta gogasha dhigana aad iyo aad kuwa haray kolley la joogi mahayo oo geedi waa lagu jiraa ragna waa sheega in taxadir la sameeyo oo baransi usan lumin baan usoo jeedinaynaa.